bismillaahi raxmaani raxiim daawadayaal kusoo dhawaada warka tv ga kalsan waxaa uu idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada muqdisho anigoo xawluul cubeyd ayaa idinla socodsiinaya qodobadana waxaa ka mid ah kulanka caadiga ee golaha wasiirada muqdisho ay maanta ku yeesheen ayay kaga hadleen maaraynta maaliyadda amniga qaranka iyo xaquuqda shaqaalaha madaxweynaha hir shabeelle iyo taliyaha ciidamada midowda afrika ee amisom ayaa tegay degmada buulo burdi halkaasoo askari ka tirsan ciidanka amisom shalay lagu dilay diyaaradihii qaadka keeni jiray magaalada muqdisho ayaa maanta waxay ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada jowhar ee gobolka shabeellada dhexe diyaaradaha kenya ayaa duqeeyey degmada ceelwaaq ee gobolka gedo dowladda maraykanka ayaa kulan waxay u qabatay 40 waddan oo ay soomaaliya ku jirto akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda uk ayaa ansixisay 2 sano oo la hormarinayo doorashada dalkaasi intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararkeenna u diyaargarowa warkaas iyo warar kale oo dheeraad ah